xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta. Dal walba marka la fiirinayo ama la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa dhalinyaradii heerka aqooneed. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan nahnay dhalinyaro aqoon leh, dalkooda iyo dadkoodana u taagan, naftoodana inay u huraan rabaan. Sababta waxay tahay annaga dhalinyarada gobolka Banaadir inta aniga hadda aan joognay waxaa nagala dilay oo dhalinyaro ah oo gacan ka xaq daran ay dishay lix gudoomiye dhalinyaro aana mushaarakaada. Sababta loo dilayna waxay ahayd maxaad u shaqaynaysaa, maxaad degmada ugu shaqaynaysaa, maxaad dhalinyaro waa waamulaysaa, maxaad dowladnimada ugu shaqaynaysaa. Ilaa haddana annaga kamar aanan niyad jabin, waxaan diyaar unahan mar walbo hoosha aanayn inaa si lawajibaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jageyti waxa ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay. aada aad u mahadsan tihiin, hambal yaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horumarka meesha ka sii wada. Shalay meeshaan taagnayn maanta ma taagnin, sannadihii hore ee la ku sii jiray marba heer ay taagnayn, laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay sannadihii hore. Waxaa soo bandhigteen xaqiiqdii wax qalbigiina ku jiro dhab ah. Waxaan rabaa dhabtaasi inaad ku hogaamisaan dalka. Aada aad u mahadsan tihiin. Gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe mudane Axmed Meyre Makran oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxa uu ugu baaqay bulshada caasimada ku dhaqan in ay kaalin ka geystaan bilicda iyo ilaalinta nadaafadda gobolka Banaadir. waxaa ka dhiman taariikhdiin yaa ka dhiman maxay tahay qofka soo idinkeedii ka mid a subaxda haddoo soo kaca wejiga soo dhaqa banaan kuma soo baxo guryaha aad degintii hortooda haddii la tago wasaqaada xaqiiqdaan si sheegayna guriga naftiisa in wejiga loo dhaqo u baahayn waa labada waddo intii inta ka marto guriga haddii adiga hagaajiso magaalada baadiyaha ilaa ugu baxda waa guri ku dhiga qof walba guri ku dhiga haddii hagaajiso intaasay ku hagaagay magaalada maamulkan xaba loogan baahno maamulkana dhib loogan baahno laakiin adigu waa fadhiyaa qashinka waa soo hoos intaa kusoo shoo. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay waxa ay la dardaarmay dhalinyarada. Dhalinyaro hal baa idinkula dardaarmay ah, cilmi ahaan waa laidila dardaarmay, dhaqanka halis ku jira Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay had iyo jeer ay ku dayanayaan adduunka horumarkiis meeshay ku dayan lahaayeen sirwaal halkan laga sii jiido jeega aad moodin buraash halkaanka la saaray shaati xumo cariiri ah waxyaabo oo runtii adduunka dadka mutakhallifiinta loogaga tegay ayay iyagana ay u cusub tahay. walaalayaal, dhaqankiina ku faana, hidihiina ku faana, taariikhdiina ku faana, waxgalkiina ku faana. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin ka geystaan ilaalinta amniga iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda. magaalada innagaa gacanteena ku burburinna runta markaa arta dibaddana waa kuma imaan annagaa burburin intuu Muqdisho qurux buu lahaa, wadooyinkii ku yaal wuxuu idil annagaas haddana annagaa burburin. awooddii aan ku burburinna waa leenahay dhalinyaro waxaa la idinka baahayaa xabar inaad soo celisaa sidiisi ku soo celisaa. haddii marka dhalinyarada sanduuq loo sameeyo dhaqaalaha dowladda guud ka soo garaaya wax laga siiyo iyo midka gobolkaba waxaan aaminsanahay in ay ka qayb qaadan karaan gobolka Banaadir sidii loo qurxin lahaa iyo sida amnigiis looga shaqayn lahaa. dhalinyarada lama rabaabinaayo ee nimanka nabadiidka ah la shaqeeya waxaan rabnaa inaan ka soo ceshanno, ma rabna inaan xabadda annaga leenahay ku dhacdo nin kaloo dhalinyaro ah. waxaan rabnaa marka gudoomiye Makaraan in wacyigelin aan halkan ku sameyno, inaan dhalinyarada u yeerno kuwa ku jira xataa inay nabadoodana ka soo baxaan diyaar baa unahay. kuwa la marxabaabinaayo maalowba waxa weeye naftooda haligaaya, inaan ka soo ceshanno diyaar baa unahay. waalidiintana waxaan rabnaa inaan farno inay ciyaalkooda lama habaarinaayo al-shabaabka raacay nabadiidka ay ka soo celiyaan.
gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish oo soo gunaanaday munaasabadani waxa uu ugu baaqay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadir in ay dawladda Soomaaliya ku garabsiiyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof fiican ah si shacabka Soomaaliyeed ay gacantooda ugu doortaan qofka ay doonayaan. Dawladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tiri waa qof iyo code codkiina ku ciil baxa. Marka haddii laydi yiri doorasho qof iyo cod ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbana la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin helinaysa? Doorasho dadban waa inteenaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isasii doorane weligeyn aan madaxdii ahaan tiradiina maxay taraysaa marka? Marka si tayadiina iyo tiradiinu ay u soo baxdo oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, lead is the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hogaamisa, inta badanaa hogaamisa inta yar. Marka inti badan inaad tihiin adigaa noo sheegaya, in laydi hogaamina adigaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adigaa noo sheegaya, wax isqaba kara maaha. Sidaa darteed dawladdaana idin helinaysa ka faa'iideysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata garab istaaga. Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.